بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونكسن ملك استودوني دي أتكتشو تان سولو وادا كو سولو وادا جنال كافتحن برودكشن وجنال أدمر والبكالاسو عن كرتو برامج جدا نشو قد بياريقو عبد الله بلوانا قد بضاعت كودا وضغط برامج كحلي قانا وحا كمدا مدحوينيه السقالات الصومالية محمد عبد الله فرماجو أي سولو وي شركة اللغو باقي اللغو قبض دونا مقالة قروي اللغة حل دونا الرمحة دولة نمدا إيا حنانكا habka loo ambaqaadi karo maadaama ay soo dhowdahay waqtigii ugu habboonayd ee la gogol dhigi lahaa isla markaana looga hadli lahaa arrinta doorashada 2026 hadalkii ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbi doona haddu Allaah idmo madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa ka hor inta aan la gaarin shirka garowe in mar kale ay isku daydo dastuurka dalka wax ka bedel aan raali laga wada ahayn tilabtay madaxtooyada damacsantahay ee arrimaha dastuurka laga hormarinayo shirka garoway waxa uu sababi karo ayaanu isla eegi doonaa qodobka labaad ee barnaamijka ayaanu kugu soo gudbinayaa haddu Allaah idmo markasta hir shabeelle waxa ku soo noqnoqonaya dagaal qabiileed oo waliba jufooyinka degan hir shabeelle ay markastaba dagaalamaan haddaad horey ugu ogayd in gobolka shabeellada dhexe dagaal u dhexeeya isla beesha abgaal uu ku dhexmaray hadda waxa dilacay dagaal kale oo u dhaxeeya Hiiraan iyo shabeellada dhexe taasoo runtii culayskeeda leh su'aasha koowaad maxay tahay sababta markastaba dagaalada qabiilada ay ugu soo noqnoqdaan maamulka hir shabeelle maxaa ka qaldan sidee wax u jiraan maxaa la gudboon dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya maxaa la gudboon siyaasiyiinta kuraasta baarlamaanka ku matala maamulka hir shabeelle maxaa la gudboon madaxdii dalka soo martay ee kasoo jeeda hir shabeelle ma intaaba lagu sii eegan karaa xaaladda hir shabeelle maxaa xal u ah intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa qodobada barnaamijka intii aan wado insha allah soo dhawaada qodobka saddexaad ayaad uga bogan doontaan arrinta hir shabeelle General Kaftan Production subscribe saaro calaamada kambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu seegin meel kale ugaga daawo karaysa malaha aan ku bilaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay shirka garowe ka furmi doona oo looga hadli doono arrimaha siyaasadda iyo aayaha dowladnimo ee dalka maxaa keenay shirka marka hore shirka waxaa keenay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay waday muddo 2 sano in nidaamkii dowladnimo ay kaligood go'aan ka gaaraan waxaad ogtihiin dalku inuu yahay 4.5 waxaad ogtihiin dalka inuu leeyahay dastuur ku meel gaara oo ay Soomaali hadda raalli ka wada tahay hase yeeshee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay u rogtay in ay yiraahdaan dowladnimadii iyo haykalkii dowladnimo annagaa go'aan ka gaarayna waa markii uu madaxweynuhu u bareeray dhowr jeerna uu meel fagaaraha ka sheegay in aan cidna loo joojin doonin dastuurkana wax laga bedelayo cid wax laga weydiinayana ayna jirin wax wadahadalana ayna dowladdu ka gelaynin wax alla iyo waxay u aragto in ay xal tahayna ay kaligeed go'aan qaadanayso taasoo micnaheedu yahay inna waxba kama weydiinayno muhiimadda kale hooseysa ee ku jirta isla dastuurka hadda la leeyahay soomaali kala tashanmayno ayaa ku qotoma maadaama madaxweynuhu doorayo awoodda koowaad ee dalka keligii in la siiyo oo ay hay-adaha dhanba isaga ka hooseeyaan cid la xisaabtami kartana la waayo meeshana laga saaro nidaamka ra-iisul wasaaro si ra-iisul wasaaro hadduu meesha uga baxona uu yimaado madaxweyne ku-xigeen micnaheedu yahay in madaxweynaha aan laga daba hadli karin awoodda koowaad ee madaxweynaha la siinayo 100% ma aha mid ay soomaali hadda raalli ka wada tahay taasoo ka dhigan in ay aad iyo aad u culays badan tahay dadka intooda badan waxay isweydiinayaan sababta ku kalifaysa madaxweynuhu nidaam keligii taliya inuu hadda raadiyo taasi micnaheedu ma ballaarna waa dhowdahay dadka soomaaliyeedna way fahmi karayaan waana ujeedka koowaad iyo ujeedka labaad iyo ujeedka saddexaad damca dowladnimada iyo weliba qorshaha keligii taliyanimo uu madaxweynuhu doonayo calaa kulli xaal shirkii garowe waa tii uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dare markii uu Saciid Shaca ka qaaday in shirkaasi uu garowe ka furmi doono dowladduna ay raalli ka tahay durbadiiba waxaa ka soo hadlay oo noqday siyaasigii ugu horreeyey ee soo dhaweeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Farmaajo wuxuu ka digay shirkaasi wax alle iyo wixii dhaawacaya in laga digtoonaado wuxuu halkaa ka xusay in ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in baarlamaanka 12-aad ay horgeyso nidaam hindise sharciyeed la yiraahdo oo aan raalli laga wada ahayn taasoo ay ku sii marin habaabinayso dastuurka dalka
taaso ay mugdi ku sii gelinayso nidaamkii wada jirka umada Soomaaliyeed wuxuu sheegay farmaajo markii ay dooxa ku kulmeen madaxweynaha talada dalka haya madaxweynaha Tobarad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka wada hadleen arrinta ku aadan in wax walba wada hadal lagu dhameeyo in madaxweynuhu uu tirka wada hadalka xoogga saaro inuu markastaba Soomaali isku keeno inuu markastaba Soomaali dhaxdhigo wax alle iyo wixii tala ah inuu madaxweynuhu ka tanaasulo ala iri ana go'aamiyay ana ku dhawaaqay cidna igama daba hadli karto iyo nidaam hanjabaado oo inta badan shacabka Soomaaliyeed ay aad u dhibsanayaan haddaba madaxweynuhu wuxuu ka aqbaray intii dooxa uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu joojin doono nidaamka aniga iri wax walbana uu talada gacanta u geli doono dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta matala ee ka kasoo kala jeeda maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda farmaajo wuxuu aad u soo dhaweeyey shirkan garowe wuxuuna u arkaa mid kaliya xal lagu heli karo mugdigan siyaasadeed iyo isfahamo waaga siyaasadeed ee taagan muddo laba sano aan soo jiitamayay iyo madaxweynaha keligii seefta la boodaya wuxuuna u arkaa garowe inay tahay xalka keliya ee meesha lagu gaari karo ummadda Soomaaliyeedna ay sugayso natiijo wanaagsan weli ma hayno dhammaan siyaasiyiintii kale sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed weli wax jawaaba kama aysan bixin shirka garowe ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre cid kale oo kasoo hadasho un farmaajo ahayn ilaa iyo hadda lama hayo waxaa dhici karta barnaamijkan adigoo daawanaya inay kasoo hadlaan waxaa dhici karta inay weli aysan kasoo hadlin laakiin hadday kasoo hadlaanna waan kasoo hadli doonaa oo halkan ayaan kusoo bandhigi doonaa hadduu alla idmo shirkaasi garowe madaxda maamul goboleedyada ma ka qayb geli doonaan haa waa tiirka koowaadba maxaa yeele waa golaha wada tashiga qaranka mas-uul kasta oo hogaaminaya maamul goboleedyada qayb buu ka yahay shirkaasi garowana waa uu kasoo muuqan doonaa taasoo ka dhigan in madaxweyne maamul goboleed aanan marnaba laga lahayn saamiga iyo siyaasadda iyo haykalka dowladnimo ee dalka saamilayda siyaasadda sida cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabduqaadir cusuble hadduu alla ku idmaayo xasan cali kayre shariif sheekh axmed madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mas-uuliyiintii isugu jirta ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne horeba lafdhabar bay u yihiin arrinta garowe haddaba madaxtooyadu marka uu shaaca ka qaaday saciid cabdullaahi dani oo caddeeyey in uu shirkaasi garowe ka furmi doono lana doonayo in la wada ogaado madaxweynuhuna uu ku dhawaaqi doono taariikhda uu shirkaasi furmayo waa madaxweynaha soomaaliyeed durbadiiba waxaa muuqata in madaxtooyadu ay doonayso in ay tashwiish geliso ama ay qalqal geliso shirkaasi garowe maxay wadaa marka dowladdu dowladdu waxay bilowday oo ay amba qaadi doontaa inta aan la gaarin shirka garowe in baarlamaanka ay horgeyso arrimo kale oo mugdi lagu sii gelinayo dastuurka muran kalena gelin doona dowladnimada soomaaliya waxay doonaysaa inay sii qasto inta aan la gaarin garowe xaaladda siyaasadda waxay doonaysaa in ay arrinta meesha ay hadda taagan tahay meel ka culus ay geyso taasoo micnaheedu yahay inta aan la gaarin garowe inay isku dhex yaaciso siyaasaddii iyo dastuurkii haykalkii dowladnimo si shirka garowe uu fashil u noqdo oo aan la isugu tegin halkaa waxaa la yaab leh marka in madaxtooyadu ay qas ka wado waxaa la yaab leh in wax la toosinayo ay madaxtooyadu kasoo horjeedo marka dadku waxay isweydiinayaan halkii la doonayay in soomaali laga toosiyo haddii laga qalloocinayo xalka soomaaliya halkee buu geli karaa siyay wax u jiraan miyaynan dadku cabiri karin marxaladda adag ee hadda taagan dadka soomaaliyeed badankood waxa ay doonayaan runta iyo xaqiiqda inay ogaadaan waana muuqataa cidda maanta ummadda soomaaliyeed jiha kale u dhweecinaysa balse waynu sugaynaa natiijada hadduu alla idmo hir shabeelle waxaa ka dhammaala dagaal qabiileed waa ceb inteeda la-eg maamulada kale kama jiro waxaa ka jira maanta hir shabeelle mar abgaal la kala celceliyo mar xawaadle iyo abgaal la kala celiyo meesha maamulka ma jira see wax u jiraan hir shabeelle dagaal qabiileed baa kusoo noqnoqonaya ilaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga qabtay ilaa iyo hadda hir shabeelle waa nasalaaday maalin walba dhibaataa kasoo socota maalin walba dhibaataa ka taagan maalin walba dadkiiba halkaa lagu xasuuqayaa maanta xilligan waqtigan aan kula hadlayo waxaa dagaalamaya qabaa-ilo soomaaliyeed oo walaalo ah oo hiiraan iyo shabeellada dhexe kasoo jeeda ma ahan xitaa markii ugu horreysay maalmo ka hor bay ahayd sidaan oo kale dagaal inuu dhex maro horay waxaan u ogeyn abgaal guryo iska gubaya meeshu markay halkaa gaadho go-aan faragelin bannaanka ka ah hir shabeelle u baahan tahay maxaa yeelay siyaasiyiintii hir shabeelle way ka aamuseen maanta waqti badan lagu lumin maayo qof bili aadan oo ka hadlayo siyaasiyo ama xildhibaana ama siyaasi wasiir ahaan jiray ama siyaasi madaxweyne ahaan jiray ama qof kasta ama ra-iisul wasaare hore ee siyaasi ahaan jiray cid ka hadlaysa malaha waxaad arkaysaa in siyaasiyiin reer hir shabeelle ah
oo arintaas ka aamusan inay ka hadlaan arimo kale oo qosaya maamul kale ama Soomaalida inteeda kale taas oo dadku intooda badan ay isweydiinayaan wartiisa daryeela tu kale tu ku daree hadduuba gurigaaga gubanayo guri kale maxaa ka galay hadaba hirshabeel isbeddel bay u baahan tahay runtii idii sheegay hadaanan isbeddel degdeg ah loo keenin dadka deegaanada way isbaabinayaan maamul hirshabeel oo kala qabta ma jiro mana awoodo maamulka meesha ka jirana wallahi jawr ma dhaafsan runtii idii sheegay marka ceeb baa jirtee bal sumcadda hirshabeel aynu ilaalino qabaa'ilada halka degan hurtada ka toosan qofka maanta hirshabeel ka soo jeeda ceebi uma dhinna bal fiiri anigu waxaan qabaa marka saxa loo helo maamulkan hiireen isteedna in qalinka lagu duugo wax halka kaliya oo isla yahay waa lagu kala badbaadi karaa shabeelada dhexna muqdisho lagu daro inta ka horeysa haddii dagaal laga baxo siyaasadda soomaaliya jiho aan ku micneeyo markaa ma helayo aniga runtaan idin sheegaya waxaan aaminsanahay hiireen isteedna in gooni loo jaro oo maamul madax bannaan ay noqoto shabeelada dhexna muqdisho lagu daro wax halka kaliya oo lagu heli karo nidaam hir shabeelle hir shabeelle hadday sidaan kusii socoto ama sidan la yiraahdo jawhar ha laga maamulo maalin walbana shabeelada dhexe dadka isku dilaya ay yihiin dad walaala oon xal lagu heli karin aniga waxaan qabaa in nidaamka noocaana loo weeciyo si dhibaatada halkaa ka taagan xal loogu helo insha allah wixii kusoo korna waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda nabadgelyo.